habeenkii ka hor barnaamijka baaxad telefishinka qaranka ee lagu magacaabo Gungaar ma rabo inaan ku sii fogaado wuxuu ahaa barnaamij aad u wanaagsan wariyaha diyaariya uu ku mahadsan yahay dadku inta badan ee barnaamijka daawada waxay isweydiinayaan hal su'aal su'aashaas waxay noqonaysaa xilliga lasoo qabanayay maxamed xaaji xuseen ilkacasi xagguu joogay dabcan barnaamijka kuma jirin waxay u baahan tahay bidaalmo aad u wanaagsan hala xaaji xuseen ilkacase intee laga soo qabtay waa su'aal u baahan inaad ogaatid adiga xataa waxaa laga yaabaa inaad isweydiisay laakiin aadan ogeyn intee laga soo qabtay see lagu soo qabtay xilligii la soo qabanayay ma dil uu sameynayay ma gurigii soo jiifay ma shaqo ku jiray adiga ma ogitaas barnaamijkana laguma sheego waxaa u baahan tahay inaad ogaatid dabcan yes ila soo qab inta badan barnaamijka marab inaan ku fogaado wuu ku mahadsan yahay wariyaha warin oo idinku sheegay maxamed xaaji xuseen ilkacase waxaa la soo qabtay bishii 2019 dabcan xilliga lasoo bandhigay iyo xilliga lasoo qabtay waxay kala ahayd farqi u dhexeeya ilaa iyo bishii 9aad ilaa iyo 2020-ka hadda lagu jiraa waxaa lasoo qabtay bishii 9aad 2019 inta bil ee u dhexeyso aad ogaan kartaa waxaa rabaa marka inaad ogaataan see lagu soo qabtay maxamed xaaji xuseen ilkacase inta badan noloshiisii shaqadiisii waxay ahayd dabcan barnaamijka ku wada daawateen laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo aa ogaataan see lagu soo qabtay maxamed xaaji xuseen see lagu ogaaday inuu waxaan ka mid yahay kooxdan mid ka mid a saaxiibada ee aad ugu in la duleelay ee aad xogtan la socday aan rabaa in isaga uu inoogu sheekeeyo isagoo aad xogogaal u ah uu la socdo waa nin aad u wanaagsan oo aad ula socday qadka telefoonka ugu jiraa asaa inoo sharaxi doono daawasho wanaagsan in badan la socotay sida loo soo qabtay qaabkii ugu suurgashay laamaha ammaanka soomaaliya in lasoo qabto marka hore ku mahadsan tahay inaad nala hadashid waxaa rabaa marka inaad noo sheegtid annagu aan adeegsan doonin magacaada iyo halka aad joogtid balse xogtaadu muhiim ay noo tahay waad ku mahadsan tahay Uh-huh.
شعيب وحو كتير سنة هاي سنة حدي ويل دوني يرادا هاي السوق قبناي رشا قينا هاي كورا دا مكان وسدح ويل على السوق قبطي وهاي وكو قفش الميدل كدوري سفي عم انتخاب عركي سفي عم هرقلي كل مدو كتير سنة سفي عم جوانا مكة حديث هو قادو لحريري تري شوتة وباري كانوا تلمعني السيان magaciisu la soo booday markiiba magacii hore ku shaqayn jiray sifiican حسين la soo qabtay kadib kooxdan shabakadiisa isaga fudayn la soo qabto saas u fahmay asaga sida ay hadda sheegayna madax amniyadka hadda muusan ahayn mar buu soo maray macnaha soo aad laakiin markaas ba islamarkii filaaneedii bakariya waa cadeeyay in shaqadii sidad ay wataan shaqadii hadana aysan miyaada ka joogsan doonno طبعاً وحا أفهمي إنه سنهد إهين مدعي أمنياتك قبلك شخدها سيقوفك الأول لوري أها لكن مهمة ده سجل سينينا مركا مركي تليها لوجي يشو تلوجي وهي هدينو كلا شقيه أمان كأما دتك محكمة ده على صوبن ديجا وكلا إن أو يسقو أفضل إن دتك سو شباب كتير سنة لكن يسقو حشكت إن هرين ولا شقينا التيم كتير سن بوليس كصومالي يسيو ولا شقيه وحياة بها دتك أنا وكلا لوكتو كله santa wa kaayma dhayna sida wanaagsan ee inooga qayb qaadatay barnaamijka iyo bidhaaminta bulshadu su'aasha ugu badan ee isweydiinayaan ee ahayd in ilkaas sida loo soo qabtay waa su'aasha ugu muhiimsan ee barnaamijka caawa oo soo galay aad ku maasantaa sida wanaagsan aan la socodsiisay aad ugu maasantaa wuxuu ka mid ahaa tiimka sida hoose ula shaqeeya laamaha ammaanka soomaaliya aad ula socda xaaladda ammaanka dalka wuxuu ii bidaaminayay sidee ilkacas lagu soo qabtay uu ku mahadsan yahay ma rabo inaan magaciisa iyo halka uu jooga adeegsado si xaaladiisa ammaanka isaguna ay u ahaato mid ka madax bannaan ama mid uu noloshiisa saxuuriyada ugu